jira ayuu wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland, arrintaasoo ah shaqaalaynta gobollada macallimiinta. Waxaan halkan ka sheegannaa in cadaalad darradii ugu weyneed ee Soomaaliland ka dhacday ay tahay wasaaradda waxbarashada ee uu wasiirka ka yahay wasiir Toorno, ee arrintaasoo ah shaqaalaysiinta macallinimada, baahiyaha macallinimada oo jamhuuriyadda Soomaaliland gobollada ugu baahida badan uu ka mid yahay gobolka Awdal, waxaa ka dhacday cadaalad darro aad u qaldan. 354 macallin oo wasaaraddu ay beer roolka gelinaysay ayaa waxaa laga siiyey gobolka Awdal iyo gobolka Sool, min 9 macallin. Arrintaasina waa arrin aan Soomaaliland weligeed ka dhicin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaan u sheegannaa in arrintaasida ugu dhaqsaha badan la wax ka qabto. Arrintaasina waxay ku tusaysaa in jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay mid aan la wada lahayn, waayo marka gobolladii darafyada min 9 macallin la siiyo 54 macallin, cadaalad darradii ugu weyneyd weeye. Marka waxaan leenahay wasiirka, wasiir, arrintaasi arrin cadaalad darro ah weeye. Sanadkan 2021 waa 354 macallin, sanadkii ka horreeyana 300 macallin baahid, intaa midna gobolka Awdal waxba kama helin. Arrintaa waa in madaxweynuhu u koor galo, isla markaana uu ogaado haddii gobolaysa wax lagu qaybsanayo, haddii tirada iskuullada lagu qaybsanayaba, arrinka gobolka Awdal uma qalmo in 9 macallin la siiyo iyadoo oo la qaadanayo 54 macallin. Arrinkan waxaan soo jeedinaa madaxweynaha. Madaxweyne waddanka adaa ka mas-uula, haddii aydan wasiirka waxbarashada isku ogeyn, arrintaa waa inaad si degdeg ah wax uga qabato. Runtii wasaaradda waxbarashadu waxa ka dhacay dulmi weyn. Waxa la shaqaaleeyey oo miisaaniyadda 2022 ku jiray 354 macallin. 354 ka macallin, 10 macallinna Awdal baa laga siiyey, 9 macallinna Sool baa laga siiyey. Taas waxayna tusaysaa in halkaa dulmi weyni ka dhacay, laakiin annagu ummadina soo dooratay in matelno. Waxa u qaadi maynay 10 macallinna iyagu ha ku darsadaan, waayo waddanka waa la wada leeyahay xuquuqdiisa. Cadaalad kuma salaysno. Cashuurtu waddanka waa la wada bixiyaa. Dee kuwan aad xilalka u dhiibatay kuma shaqaynayaan, malaha way kaa shaqeeyaan. Annagu waxaan u aragnaa xaaladdaasi gef weyn oo dadnimada iyo magaca iyo Soomaalilaannimada meel kaga dhacaysa. Midna ree Awdal baan odhanaynaayo, dawadinkaa arkaya tashadaan leenahay, maantay soo gaadho inaad na dhegaysataan. Wax agaan niijahayno aad u raacdaan idan inoogu jirto ayaa loo baahay. Haddaba 354 macallin, waxaan ognahay macallinku maalintii wuxuu bixiyaa 4 koors buu bixiyaa. Haddii 354 lagu dhufto 4 waa 1380, wax weyn maalintii 1380 xiisadood ayay bixin lahaayeen macallimiintaas. Bishiina 22 maalmood buu macallinku wax dhigaa, marka 22-ka lagu dhufto waa 30,360, bal haddaba intaa 18 bilood ku dhufo waa 564,480 xiisadood ayaa waxaa laga dulmay, qaranka laga dulmay. Waxaa laga dulmay inamadii yar, hablihii yar ay soo koreyay wax baranayay, caruurteenii wax baranaysay baa laga dulmay. Waxa weeyaan qofka shaqaalihii, waxa weeyaan shaqadu waa hanti qaran weeyaan. Gobollada haddaan u imaado, waxa weeyaan 354 macallin haddii loo qaybiyo 6 gobol ee qaranku yahay, waxay noqonayaan 6 bay noqonayaan gobolkiiba 6 6 ku dhufo waa 6 iyo 30, aduu 6 wax yar dhiman bay noqonayaan. Haddii caasimada, maadaama caasimadu iyadu overpopulation tahay, haddii 7 laga dhigo 10 loo qaybiyo 350 caasimada, haddii dhabeliyada la siiyo inta kale 10 bay u helayaan. Haddaba bal sida ay suurtagal ku noqotay in gobollada qaarna 9 la siiyo, qaarna 100 wax ka sarreeya la siiyo, bal taasina xukuumadda
madaxweynuhu hor kacayo ayaan iyadana weydiinaynaa. waxaan u sheegayaa in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha liiskaasi uu ka hor yaallaa. adiga laftaadu waxa weeyaan inaad jeegarayso oo aad filtaraysgarayso oo aad eegto bal sida wax loo qaybiyey waxa weeyaan liiskaasi sidiisaad u haynaysaa mana sii daynaysid oo ma sii dayn kartid. in haddii aad sii daysana waxaasi waa wax soo noqonaya, wax gobolku qaadan karana maa, wax loo qaadi karana maa. anagu haddaanu xildhibaanadii lasoo doortay gobolka iyo shacabka mas-uulka ka ahaa ay soo igmadeen madaneyna matelayaanahay waxaasi waxaan u qaadayna maa.